السلام عليكم أصحاب البنت والسلامي كسو دواية جنال كينا سمانت إن شاء الله فيديو ينو كانو خونيا شقادة او دبتير انترنت بلاقي قباني كورا قيب كميدا مد كميدا actually so مدا سوحا كميدا وحاويان ساد صور كاقا او ايميل لهيد like صورة دا اتسكا قادي سيد اما جا صورة دا اميلك قادي سيد anytime تلفون كاقا استعمالي سيد كاميرا دا استعمالي سيد anyway like صورة دا اديا قادو سادو ايميل لهيد يماشق او ايميل لهيد واشقوين كو دبتير قفل بانو قبان كرو mobile experience just follow inshallah steps kan and then shaqada wad qabani doonta so just then inshallah wa ordaan like fikir ka yaan ku sheegi qaabka iyo website-yada laga bilaabana wa ku sheegi inshallah hadii aad u aragto inaad meel kale ka soo fahmo iyo qaabka website-yada loo apply gareeyo in kaan ku dhigo website-yada magaalada oo baad isin qaabka loo apply gareeyo wax yar ayaad soo baran hadii aad u maleysay inaad soo fahmo just comment ka igu soo qor website-yada qaabka loo apply gareeyo no shit and then website-yada apply gareeyo then step by step ayaan mid u apply gareeyo in insha Allah so website list go down kan ku soo dhigi right now screen kaga aan ku share kareen so website yada ugu wanaagsan intan ka arkaani waxa ugu wanaagsan aan arkay qaybaha aan ka soo qaatay iStock Shutterstock kuwan kale actually hadda hore uma isticmaalin but recommendation dadka ayaan arkay inay aad wanaagsan dadka lagu ku recommend kareen so iyagana waa soo qaaday bal labadaana aan arkay waa iStock Shutterstock actually waliba iStock because Shutterstock aad like aan maaha like san waa arkaani aan maaha ama adiga kale waxa laga yaabaa some places inay baxata aysan accomplin inaad meel walba ka bilaabi karto but iStock actually iStock waxay caan ku tahay waxa taqaanaan hadii kale oo si kale loo dhigo wax la dhaho Getty image actually inaad sidan u taqaanaan baa laga yaabaa Getty image sawirada inta badan aad ku aragtin Google oo kaliya wax far badan waxaad ku aragtaan you know layer aan si fiican u arkaynin ama qoraal aan si fiican u arkaynin oo ku qoran tahay Getty image so macnaheedu waxa weeye waa Getty image baa lagu dhexgalaa so wax weeyaan iStock waxay caan ku noqotay markay Getty image ay contributor kula noqotay actually markii hore iStock bas ay wax ku geli jirtay website markii dambe Getty image ayuu ku biiray so website kale ee isagu aan hadda toos aad uga gelin laakiin Getty image alla aadiso waa iStock saas uu isna caan ku noqday so waxa weeyaan website-yada kale iyada toos baad ku qori kartaa like Shutterstock just Shutterstock baad ku qori you know shutterstock.com and then shutterstock.com ku qortid website-kooda ayaa ku soo baxay wasidan website-kooda sunu buu yahay step by step ka qab ka laab la kareen soo yaq la yani iyo wax oo dhan sidan buu yahay insha Allah and waxaan isku dayaa inaan insha Allah in ku daayo qab ka soo abla kar saaction account baan iga furan laakiin insha Allah si waxaan isku day doonaa inaan toos idin tusa qab ka loo abla kareeyo insha Allah next time hadii aad soo fahmo weydan because uma maleeyna inay muhiim tahay inaan step by step quraanka sida lagu qoray magaca iyo waxyaalahaas aan ka hadlo ba hadii aad umaleysa inaad soo fahmo weydan dabcan insha Allah comment igu sheeg and then waan abla kareenna si isku wax kono insha Allah ka kala waxa la dhaa marka Getty image kan waxaan ka wadaa iStock waxaad ku qoraysaa marka iStock rabtid inaad site kiisa furtid iStock ama Getty image contributor baad ku qori iStock actually contributor Getty image baad ku qori kartaa hadda sidaas bas aad ku qorto uu ku soo baxayo so Getty image contributor baad ku qori and then waxa weeyaan website kooda sidan uu ayayna qaabka iyo land page ka ku soo baxay isagana qaabka loo apply gareen soo xad insha Allah aadan ku deenaya badiya insha Allah waad soo apply gareen saxaabta website-yada ugu fiican ee lagu gadanayo kuwan ayaan aan recommend kareynaya insha Allah shaqada inta dambe in aan kan ku deenaya kuwa kale iyaga magacyadooda ma toos ugu qoraysan Alami Adobe Stock actually waa sanacaan laakiin ani aad ma isticmaalin 500 MBX aad ma isticmaalin baa waad baan maqlay like dreams time you know like just wada tijaabi gabi mid ku fiicnaado ka fiiri dhammaantood hadda dooni waa isticmaali kartaa oo dhammaantood akoonka ka wada furi kartaa dhammaantood waad ku eegi kartaa insha Allah waxaan idin ku dari doonaa insha Allah hadhow tole qofku markuu dhammaantood furto oo kale hal mar sugu waa hal picture wada gali karaa isagoo website walba intuu galo sawirka ka gadeynin hal meel soo sawirka oo wada gali kara insha Allah taas waxa muhiim noqon doonta marka tan bilowdi so insha Allah shaqada inta dambe sanaa leen insha Allah idinka ku diin doono kala ta iStock iyada waxa ku qori doonta Getty image contributor ama insha Allah YouTube video aad daawanay sid number 2004 asay ku geeni doon Shutterstock sidoo kale yana dhamaantii waxaan leen insha Allah shaqo wacan